odayaasha xaafadaasi waxa ay si adag uga hadleen wadada 150ka oo halbowle u ah caasimadda Hargeysa. Waxay sheegeen in gabi ahaanba ay hadda istaagtay, lagana iibiyey nin ganacsada ah oo guri weyn ka dhistay wadada 150ka oo qorsheheedu ahaa, bay yidhaahdeen, in ay ku soo wareegto gudahaanba caasimadda Hargeysa. Waxaana hadalladoodii ka mid ah loo yaqaano waxaanu joognaa dariiqii ay iskaga darayeen dariiqii Gabeley iyo Galbeed u baxay. Wadadan waxaa loogu talagalay inay halkaa airportka ka tagto. Wadadan waxaa loogu talagalay inay magaalada Hargeysa caasimad inay noqoto muujiso. Wadadan waxaa loogu talagalay cid wadaninimada taqaanaa samaysay. Waxaana loogu talagalay inay wax hagaajiso ay dadka anfacdo. Wadooyinkuna waxa weeye halbowlaha dhulka. ceelasha laga cabayo wadooyinka eriboodada waa halbowlaha dhulka. Halbowlaha dhulkana dee dowladda ka mas'uula, ama dowladda hoose ha ahaato, ama tadhexe ha ahaato, ama tukor ha ahaato. Waxa weeyaan wax la qaadan kara maaha. Wax la qaadan kara maaha. Hadday lacag unu inoo muuqato wadaninimadii aan ka guurana, wax la qaadan kara maaha. Waxa weeyaan annagu saaka wax alla waxaan ku hadlaan garan laana. Ilaahay waa ka igoog wax alla waxaan ku hadlaan garan laana. Ninka meesha iibsaday iyo ninka ka iibiyey labaduba waa dambiilayaal. Waxaan leenahay yaa maayirku ha tooso, yaa inuu moog yahay anuu uma haysto, caqligana ma gasho. Isa qaybtan dhinaca waqooyi wadada keliya ee Bari iyo Galbeed isku xidhow. Marka Bari iyo Galbeed laga hadlayo, marka wadadaasi wada istaraatiiji ah oo aad ugu habboon in aan meelaba laga xirinayay ay maanta tahay. Waxa weeyaan danta guud inay ilaaliyaan, oo ay danta wixii danta guuda ee maanta ummaddu aanay ka maarmaynin ee magaalada dan u ah, ee dadka dan u ah, ee dhulka dan u ah, in dowladdu hoose ay ilaalisay sida xaq loogu leeyahay. Waxaanu ka hadlaynaa wadantii guud intii u dambeysay baynu ka hadlaynaa. Waayo waxa weeyaan wadada waxaa loogu talagalay bilicda magaalada inay ku soo wareegto ayaa loogu talagalay. Halka maanta lagu gooyeyna waa barta aan taagannahay. Quruxdii magaalada iyo bilicdii magaalada halkaasaa lagu baabiyey. Dantii guud waa la soo dhameeyey. Xaafadan gaar ahaan MCH ma laha, saldhig booliis ma laha, meel caafimaad ma laha, meel ciyaalku wax kubadda ku ciyaaraan ma laha. Waxa la wixii dantii guud intaasaa u dambeysay. Intii u dambeysayna waa taa. Marka waxaanu ka codsanaynaa maamulka maanta waddanka xisbu xaakimka, waxaanu ka codsanaynaa in la baraarugo oo intaa bilicdii magaalada u hadhay dee wax laga qabto. Bulshada ku dhaqan degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa oo isugu jira haweenka ganacsatada ah ee saribadaha Maaweel Jaamac Gunti iyo odayaasha xaafadda Jigjigeer ayaa sheegay in saribada cusub ee Kalshaale oo ahay dhul dan guud ah dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ay sifo sharciga baalmarsan u iibisay. Waxaana ay yidhaahdeen ganacsada saribada Cali Maaweel ee danyartaa ee laga soo raray laamaydii oo maayirku kaga soo raray cagaf iyo qori afkii iyo xoog uu ku soo geliyey sariimada Cali Maaweel. Waxaanu nidhi maayir ha nagu xerayne. Dowladda waxaanu ku leenahay sariimad aan leenahay tii aanu xaqa dowladda ugu lahayn eenu annaguba cashuurta u bixinanno, eenu annaguba u hanoosannahay aanu ka hela dowladda iyada. Maayirkii Jiciir ayaana siiyey 4 balood. Wuxuu naga siiyey Kalshaale laagta dhexdeeda. Wuxuu dhaa 4 balood qaata 4 leedina hadda sariimada laamayda tihiin. Waayahaanu nidhi maayirkii baanu ku nidhi maalintu halkaa nagu xereynayay sariimadayada yar noo dayr taasaanu iska galaynaa dayar baanu daladaha ku xidhanaynahay. Wuxuu yidhi intaan idiin dayrayo aan idiin dhammaystirayo waa ku meel gaara kirada sii gala, iskama bixin karanaan ku nidhi kirada. Dad Itaali yar baanu nahay, dad laamida ku ganacsanayna dadaa kirada ma bixin karayn baanu. Waanu galay, aad u dambe na gelisay oo cadceedii baanu hay weyno waanu galay. Wuxuu noo saxeexay oonu warqadeedii anigu aan hayaa inuu noo dhisayo 4 balood inuu noo dhisayo maayirku. Hay'ad yar buu maalin keenay oo la yidhaah hamiteed. Waxay dhistay yaro sidaa u yar hadha. Inta kalena aanaa idiin raacinayuu nagu yidhi. Annaga oo tii haysanaa.
dumar iyo caruurba waa la sabaayee annagoo tii haysana ayuu hadda imiga ninka israafkiisa ee isaga u shaqeeya ee isaga booli gaarkiisa ee gaariga u wada ayuu intii haddana imiga ka iibshay miyayna qabataa dowladda iyada anugu shaqaynana xamuud xuseen jaamac telefishinka caalamiga star magaalada hargeysa